kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Faafi TV waa 5 bisha 9 sanada 2020 ku soo dhawaada warka galaba ee Faafi TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka dawladda oo al-shabaab kala wareegay deegaano ku yaala Jubbada Hoose madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulan la qaatay saraakiil iyo taliyaal ka soo jeeda dalka Djibouti weerar qasaare geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud qof shacab ah oo lagu dilay magaalada Garowe iyo ciidanka ammaanka Puntland oo howlgal wada akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa kamid ah Israa'iil iyo Kosovo oo heshiis cusub kala saxiixday daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn warka Faafi TV imikiyaatan u diyaar garooba dhageysiga iyagii oo inta ka faahfaahsan qof shacab ayaa lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyadoo howlgal kala duwan ay ka socdaan magaaladaas wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay sheegeen in magaalada lagu dilay nin kamid ah xoogsatada magaalada Garowe nin kala dilay ayaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed oo kamid ahaa dadka xoogsatada ah ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Jowhar ninkan ayaa loo dilay sabab la xiriira in wadada ay xirmatay kadibna muran ka dhashay waxaana goobta ka qaaday meedkiisa ciidanka ammaanka ee magaalada Garowe ninka dilka geystay ayaa la sheegayaa inuu goobta ka baxsaday waxaana baadi goob ugu jira ciidanka ammaanka ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland dhawaanahanba magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ku soo badanayay kooxaha hubeysan ee dilka ka geystay sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo xiliyada qaar dad shacab ku dilay bartamaha magaalada waxaana maxkamadda maamulka Puntland ay dhowr mar ku celcelisay in dadka ka dambeeyay dilalka loo geystay dadka shacabka iyo sidoo kale askarta maamulka Puntland la horgeyn doono sharciga inkastoo wali tallaabadaas aysan ahayn mid guuleysatay ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa al-shabaab kala wareegay deegaano ku yaala Jubbada Hoose ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dawladda Soomaaliya ayaa kala wareegay al-shabaab deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose deegaanada ciidanku ay la wareegeen ayaa waxaa kamid ah deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose halkaas oo dhawaanahanba dagaalo culus ay ku dhex marayeen ciidanka dawladda iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan al-shabaab ciidanka dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa dhowr jeer deegaanka waxay kala wareegeen al-shabaab waxayna al-shabaab la wareegeen sanadkii 2016 walow dib xilligaas ay uga baxeen ciidanka dawladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay u ruuqaansadeen magaalada Kismaayo duleedkeeda waxaana halka ka bilowday dagaal culus oo al-shabaab ay kala kulmayeen dhowr jiha ayaana ciidankaas ay ka galeen deegaanka Janaay Cabdalle madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhawaan sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland ay bilaabi doonaan howlgal al-shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado weerar qasaare geystay ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud iyadoo faahfaahin dheeraad ay ka soo baxayaan weerarkaas warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dilal qorsheysan oo saacadii la soo dhaafay ka dhacay deegaano kamid ah gobolka Galgaduud dilalkan iyo weeraradan ayaa ku saleysnaa aanooyin qabiil maleeshiya beeladi hubeysan ayaa waxay rasaas ku fureen goobo maqaayada ah oo dad badani ay ku sugnaayeen waxaana ka dhashay qasaare dhaawac iyo mid dhimasho mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 7 ruux ay ku dhaawacmeen kuwaas oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb sidoo kale deegaano ka tirsan Galgaduud waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo ku saleysan aanooyin qabiil xiisada u dhaxaysa maleeshiya beeleedka weerar ka qaaday ayaa maalmihii la soo dhaafay ka taagneed deegaanada u dhaxeeya Cadaadii iyo Dhuusamareeb Galmudug dhowr jeer ayay ku celcelisay inay wax ka qabanayso dilalkaas iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ee ku soo laalaabta deegaanada maamulkaas inkastoo tallaabooyinkaas gabi ahaan bay yihiin kuwa aanan guuleysan madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la qaatay wasiirro iyo saraakiil ciidan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalmahanba ku sugnaa dalka Djibouti ayaa kulan la qaatay wasiirrada wasaaradaha amniga arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaal ciidan ee ka soo jeeda dalka Djibouti kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo sidii ciidanka heel walaal iyo kuwa Galmudug ay iskaga kaashan lahaayeen howlgallada lagaga hortagaya al-shabaab iyo sidoo kale in dawladda Djibouti ay sii xoojisay taageerada ay siisay Galmudug kulankan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne Qoorqoor wasiirrada amniga iyo arrimaha gudaha waxayna sheegeen inay wada shaqayn wanaagsan dhex mari doonto Djibouti iyo Galmudug madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha dekedaha dalka Djibouti oo uu kala hadlayay dhismaha dekeda weyn ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug daawadayaal wali waxa daawanaysaan oo aad la socotaan warka galab ee Faafi TV imikiyaatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka dawladda Israa'iil iyo Kosovo ayaa heshiis cusub kala saxiixday madaxweyne Trump ayaa jimcihii la soo dhaafay ku dhawaaqay in Serbia iyo Kosovo ay caadiyeeyeen xiriirkoodii dhaqaale taas oo qayb ka ah wada hadallo uu Mareykanku garwadeyn ka yahay oo ay ka mid tahay in Bulgaria ay safaaradeeda Israa'iil u wareejiso magaalada Jerusalem iyo sidoo kale inay is ixtiraafaan kadib kulan 2 maalmood qaatay ayaa la sheegayaa in saraakiisha maamulka Trump madaxweynaha Serbia iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Kosovo ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha si loo soo jiito loona abuuro shaqooyin ku dhawaaqista Trump ayaa siinaysa guul diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxtinimo ee dhacaysa 3 bisha November iyadoo la sii kordhinayo dadaalada maamulka ee lagu hagaajinayo maqaamka Israa'iil ee dunida Trump ayaa sheegay
in Serbiya ay ka go'an tahay in ay bishaan xafiiska ganacsiga ka furato magaalada Jerusalem safaaradeedana ay halkaasi u wareejiso bisha Juulaayo. go'aanka Serbiya oo ah in safaaradeeda ay u wareejiso Jerusalem ayaa ah mid aysan filaynin Israa'iil iyo Mareykanka. maamulka Trump ayaana dhamaadkii 2017 Jerusalem u aqoonsaday in ay tahay caasimadda Israa'iil, iyadoo bishii May ee sanadkii 2018 uu u raray safaaradda Mareykanka isla magaalada Jerusalem. dhowaanahanba madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa waxa uu dadaalo badan ku bixinayay sidii caasimadda Israa'iil looga dhigi lahaa magaalada Jerusalem, maadaama muddo laga joogo 3 sano ka hor loo aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil magaalada Jerusalem, waxaana ka soo horjeestay wadamada ugu badan ee muslimiinta, iyadoo loo sababeynayay in dhulkaas uu yahay dhul ay leeyihiin dad Falastiiniyiina. Misra Israa'iil ay xoog ku haysato caasimadna aysan u noqon karin xilligan, waxaana caasimadda dhabta la sheegay inay tahay Israa'iil magaalada Tel Aviv, magaaladaas oo Mareykanku uu doonayo in laga weeciyo caasimadda lagana dhiga caasimadda labaad ee Israa'iil. ilaa iminkana Mareykanku waxa uu horboodaya u ololeynayaa in magaalada caasimadda u ah Israa'iil ay noqoto Jerusalem, inkastoo aan la ogeyn sida macquul ay ku noqon karto. daawadayaal intaasi waxaa ku dhan warka galab oo aad kala socoteen Faafi TV. waad ku maasantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeena.